madaarka cigaal ee magaalada Hargeysa goor dhaweeyto waxaa lagu soo dhaweeyay siyaasiga u dhashay dalka Kenya ee Elias Barre Shiil oo horena xildhibaan dalkaasi u ahaa. Waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay xildhibaan Xasan Shahar oo ka soconayay golaha deegaanka iyo weliba xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka soconayay golaha wakiilada. Labadaasi xildhibaan oo soo dhaweeyta siyaasigani ka hadlay waxay yidhaaheen: halkan waxaan ku soo dhaweyneynaa waftiga uu hoggaaminayo Elias Barre Shiil ee ka yimid Nairobi, Kenya. Wafti kaloo isagana waxay isku soo dhaceen injineerkeennii ay madaxweynaha Glassmeedka ahaayeen ee isu galaaska ahaayeen injineer Siciid oo isaguna Jabuuti ka yimid. Waxaan Ilaahay ku soo dhawaada caasimaddii Soomaaliland Hargeysa anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka Maayarkana kaga wakiila uu soo diray xildhibaan ku soo dhawow kulay waxaad ayada fayeenkii reer Soomaaliland. Waxaana tahay xildhibaan baarlamaan oo Kenyaana. Waanu jecelahay hadalkaaga iyo adigaba waxaad hidow lahayd oo dhaqanadu lahayd oo horeyn halkan dhowr jeer aad uga tiri Soomaaliland qadiyadeeda aad in badan kaga hadashay. Anagu kulay aniga Siciid ba dee laba inanu adabti u tahay baanu nahayo waqasab weeye anagoo waalidnimaan u nimaadnaa. Halkan waxaa isaguna marayaa chairmankii hay-adda SVO oo safar shaqo ku maqnaa oo Soomaaliland laf dhamarteeda ah. waxaanu runtii airportka ku soo dhaweynay xildhibaan qaali ah oo reer Kenya oo asalkiisuna Soomaali yahay oo runtii aad iyo aad dee ragga dee xagga iyo xagganba xidhiirka ka wada ah labada dhinacba iyo labada dowladoodba ayaan halkan ku soo dhaweynaynaa oo magaciisuna la yidhaahdo xildhibaan Elias. runtii soo dhawow xildhibaan, waxaanu kaloo iyadana aanu soo dhaweynaynaa runtii oo aad moodid iyaduna inay dee muqaabala Saciid ay ahayd injineer Sheekh Saciid oo isaguna runtii oo Jabuuti injineer qaali ah ku ah reer Jabuuti ah runtii madaxweynahana runtii ay iskalaas ahaayeen. halkana wax ku bartay Soomaaliland oo runtii maanta camuud ka baxay oo soo booqday dalkiisii labaad soo booqday labadoodaba dalkooda labaad weeye. xubno kale ayaa iyaguna halkaasi hadalka iskaga kala dambeeyey. waxa weeyaan nasiib wanaag inuu yakiinaya Jabuuti yakiinaya oo Soomaaliland labadoodiba ay ku kulmeen oo uu hormood ka yahay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble inteeda meesha joogta madaxda oo xildhibaan qarana. waxaan leenahay soo dhawaada ku soo dhawaada dalkiinii hooyo. waanu ku hambalyeynayaa shacabka reer Soomaaliland sida ay u garteen inay bulburkii ka soo kacaan inay dhistaan dowlad dimuqraadiya labada la siman yahay walaalayo la wada cunayo. waan ku hambalyeynayaa, waan ku faraxsanahay, ha lagu adkaadana waan leeyahay dimuqraadiyadda, midnimada, labada wax wada cunka ayaan leeyahay. waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkay classmate-ka ahayn madaxweynaha Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isla dhismihii ka qayb galay oo maanta waa taadalku iska fiican. geestiisa Elias Barre Shiil waxa uu Soomaaliland ku amaanay horumarka ay ku tallaabsatay. waxaanu goobta ka sheegay waxaan ugu hambalyeynayaa siday maaragtay ay u istaageen burburkii ka dambay ay maaragtay iyakana ay waddankoodii maaragtay ku tashadeen haddana maaragtay doorasho fara badan ay sameeyeen iyadoo nabad ah dhulkoodii oo nabad ah. in fact waa wax lagu faano markastaba. maantana markaan arkay dadkii Jabuuti ka imaaday Soomaalinimada aad baan u dareemay. waad ogsoon tahay aniga Kenyan baan ahay, Soomaali Kenyan baan ahay, waddankaygii baan joogaa, reer Jabuuti waddankoodii bay joogaan, reer Soomaaliland waddankoodii bay joogaan, Ethiopia Soomaali waddankooda joogaan. nin walba Allah meeshuu joogo ha ku maartay nabad yeelo. waan maartay ma aha inay maartay Jabuuti ay waddankayga ahayn, inay Soomaaliland ay meeshayda ahayn ma aha. markastaba Soomaali kastaa waa lagu soo dhaweynayaa iyakana waddankoodii iyo see u daadihin lahaayeen ha wadaan. aniga waxaan ahay dadka aad iyo aad u taageero, waana taageeraya, kamana xishoonaya taas.
وايو ان سومالي مدن كجعل وانكي ودن كنبت كديغو ننكي ددكيسا ما ارت انبدغليو او مركستا ويو هورمر وكينو مركا وحان ليناي سومالان هانولاتو باتري كوسار محمود تلفيشا كاسهان ارغيسا.